waxbarashada waxaa sanad ka tagay la dhisay 70 dugsi oo cusub, waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore. Dadaallo badan ayay xukuumadda Soomaaliland sheegtaa inay geliso fidinta waxbarashada, iyadoo sida uu madaxweynuhu tilmaamay la dhisay dugsiyo badan. Wax ku oolnimada dadaalladaas ayaa waxaa salaf jab ku ah inay xirmeen qaar badan oo ka mid ah dugsiyada dowladdu dhisto. Halkani waa Diinqal, 25 kiilomitir ayay u jirtaa caasimadda Hargeysa, waxaana gebi ahaanba aan shaqaynin goobihii waxbarasho ee tuuladan. Hadda daawadayaal, waxaanu soo eegaynaa iskuulka tuulada Diinqal oo halkan naga horreysa ku yaalla Inna Maria. Dugsigan ayaa dadka deegaanku noo sheegeen inuu xiran yahay macallimiin la'aan. Waxaa ka hawlgal hal macallin oo marka uu dan yeesho dugsiga sii xira. Kii la keenaaba wuu ka tagaa, kii la keenaaba wuu ka tagaa, macallinkii la keenaaba wuu iska tagaa. Meeshan macallin hagaagsan iyo iskuulkii baanu leenahay, waxaanan lahayn macallin, waxaanan lahayn malcaamad. Iskuulkii wuu yaalaa, malcaamad baanan lahayn. Iskuulkuna waxaa jooga nin keliya, beryahaana iminka lama furin, waa ka xidhan. Sababtu wuxuu leeyahay horta macallimiin labaa jooga markii hore, dhowr macallin waana soo maray, iminka mid qurun baa jooga, kiina ma furin, wuu xidhan yahay. Macallinka iminka mid qurun baa nala jooga, iskuulka inan un baa noo dhiga, in badanna wuu dhigayay, wuxuu ku jiraa siminaar iminka waxba ma haleelo. Markuu uu soo baxa inta yaryar un buu dhigaa, inta weyn waa iskaga yaacdaa. Ayaamo dhaweyd macallin baa noo yimi, wuxuu noo dhigay ciyaalka si wanaagsan buu ku dhigay, dhowr iyo afarta qof buu dhigay. In 2 bilood buu dhigayay, markiiba haddana macallinkii baa naga tegay. Ciyaalka halkii bay ka noqdeen, qur-aankoodii halkii bay ku waayeen, malcaamadii halkii bay ku laayeen. Waxaa sidoo kale burbursan oo yana xiran dugsigii qur-aanka ee tuuladan oo cadilnayd sannad iyo dheeraad. Iminka muddo sannad iyo barah, sannad iyo 4 bilood noocaas ah, waxna laguma dhigan, idinma gelin sidii bay xidhantay. Waxa weeye fariintan diraya, dee waxaa loo dhistay ama la doonayaa ciyaalkii magaalada ardaydaha meel ay wax ka dhigtaan ma haystaan. Meeshii ay ku dhigeen way duntay, waa bilaa jiingad, waa bilaa hadh. Dee sidii wax loo qaban lahaa, dee falowgeed ha la qabto yaa wasaaradda waxbarashada inay dhisto, ay wax ka qabato. Dadkii dee markii hore waqafka uga baxayna hadday dhisayaan, dee ha dhisaan. Haddii kale dee waxayuula wax kula talaan oo ha la qabanqaabiyaan oo ha la dhiso. caqabadaha waxbarasho ee xiritaanka dugsigu keeneen ayaa dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qaar ka midi waxay noo sheegeen inay caruurtooda u diraan goobo aad u fogfog. Bara waxbarashadeeda caruurayga aw barkad la geeyaayo, boardinada saraa la geeyaa, oo waxba halkan kama soconayaan. Marka quraacdan bay soo toosiyeen, marka quraacdan muddoy sii taagan way saaran gawaadhida, marka damaan sabta laga soo saaraa. Aw barkad la loo diraa inta badan ciyaalku iyo aw barkadla wixii wax dhiganaya loo diraa. Waalidka iyo caruurta waxaa ka haysta dhibaato badan. In badan bay dumarku halkaa la taagnaadaan, waalidka ciyaalka yar la taagnaadaan. Waxay doonayaan macallimiin loo keeno, waxay doonayaan in lala socdo oo waalidka iyo caruurta la taageero. Waxa weeyaan iskuulka iyaga ciyaalku inta badan way iska iskuul la yihiin, ayaamo badan bay iska fadhiyaan, macallin ma laha. Haddii lahay ka dhigo, waxaanu doonaynaa in iskuulka naloo dhammaystiro, malcaamad nala siiyo, caruurta malcaamad nooma dhigato, way iska joogaan. Waxa weeyaan inaanu malcaamadaa naloo dhammaystiro, iskuulka naloo raaciyo. Haddii ilaahay ka dhigo, malcaamadda inta sare way naga fuqday, jiinkadii saraa naga maqan, looxaan ma laha. Waxaanu doonaynaa in naloo dhammaystiro. Caqabadahan ku gadaaman waxbarashada caruurta ayaan ku koobnayn degsiimadan oo keliyata, balse waxaa la wadaagaa badi deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn, sida ay tilmaamayso warbixin wasaaradda waxbarashadu soo saartay sannadkii hore. 34% degsiimooyinka dalku ma laha wax dugsi ah. Gobolka Maroodi Jeex oo kaliya marka la eego, 52% degsiimooyinka ka baxsan magaalooyinku ma laha wax dugsi ah. Waa Maxamed Xudeyfi, CBA TV, tuulada Diinqal.